Hoqaashay odayaasha ka soo jeeda degmooyinka Qoryaale iyo Gabagabo ee gobolka Tugdheer ayaa booyada biyo u qaybiyay deegaanka hoos yimaada degmooyinka Qoryaale iyo Gabagabo. Deeqdaas biyaha oo ay soo kala bixiyeen wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan iyo xildhibaan ka soo jeeda deegaamadaas waxa uu horeen halkaa ka hadlay Sheikh Aadan, gudoomiyaha guddida deegaamada Qoryaale iyo Gabagabo. gudoomiye ku xigeenka hore waranwal aaqil axmed maxmuud gaade iyo oday saciid cali dacar waxaanay ka mahadnaqeen deeqdan biyaha ammaan badan baan u soo jeedinaynaa dadka xasuustay waqtiga lagu jiro oo wasiirku kow ka yahay iyo xildhibaanada iyaguna bixiyey qaaraanka ku darsaday ee u horay ardaagii ama reerkii soo saaray ee ay meesha ku metelayeen marka taas baanu galabta ku bixinaynaa halkan yarahida iyo waxa jira waxaanu ogaanay ee noo muuqatay inaanu waxaan ummadii madani wada gaarin loo baahan yahay in la yiraahdo yaa ugu baahi badan cidda ugu baahi badan cidda xogta ka haysana ay cuqaasha tahay iyo haldoorka kale la shaqeeya waxaan aanu qaybinaynaa galabta waa afar iyo afartan booyadood wey maxamed muraad xildhibaanada nuux maxamed xuseen ninka la yihaahdo saciid maxamed axmed maxamed iyo axmed cabdi dhimbiil afarta xildhibaan iyo wasiirka xoolahana ayna soo gaarsiiyeene dadka maatada ah lagu waraabinayo ee jilicsan ee waxba iska bixin kari waaye waanu ka mahadcelinaynaa waa intaa dowladdu ma marin gabadhan wasiirka maaliyadda ah waa ku mahadsan tahay inta jilicsan ay wax u qabatay laakiin waxaan ogeysiinayaa marwa samsam waxaan ogeysiinayaa iyo wasaaraddeeda maaliyadda deegaanka beeshan gaashaanbuur axmed faarax oo ah beesha ugu cuus gobolkan Togdheer deegaankooda inaan madaxweynuhuna marin wasiirka ku soo noqnoqonaysa gobolkana aanay marin waxaan aad u bogaadinayaa wasiirka lacagta ah u hoggaanka ee soo dhiibay ee ugu deeqay baadii ama dadka aada u jilicsan ee haraaday iyo xildhibaanada mushaaradoodii gooyey afarta xildhibaan ee mushaaradoodii gooyey aad baan ugu mahadnaqayna waxaanu halkan uga mahadcelinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco rag ka tirsan oo ayaguna aanu noogu tabarucay mushaharkoodii oo qaar ka mid ah oo yidhi waxaanu kaga qayb gelaynaa gurmadka abaaraha waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa duqa degmada Burco oo nagala hawlgalay iyo dhammaan cidala ciddii hawsha ka qayb qaadatay mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco